marka aad rabtid in aad waddan burburisid ama aad qabsatid, uma baahnid inaad dagaal gelisid ciidamadaada oo aad dhiiggooda u daadisid si aad dhulkaasi u qabsatid, balse waxaad u baahan tahay waxa loogu yeero eray bixinta siyaasadda daabuurka shanaad oo loola jeedo in aad dalkaasi ku dhex beertid dad u dhashay deegaan ahaan oo ka dhex abaabulo qalalaase iyo foodo ku sahasha in aad gacanta ku dhigtid dalkaasi adiga oo aan waxba dhibtoon. وبيحارب عشان خاطر يدافع عن نفسه يجي ناس من ابناء هذا الوطن ويحاربوه من جوه لصالح العدو دابور كشاند ايا نوع كمد نوعيه اي لده جاسوس نمدا اما وحبساسيدو هدي اي جاسوس نمدا اتقاني تهي ان حكت دلك لو غدبي عدوغا دابور كشاند وحو قد وين يحي ان حكت عدوغا اي اسو غدبيان دلكودا ايغا او كل فاقيا بونبونين يبن مرمرك قارنا waxay isku dayayaan inay kiciyaan dadweynaha iyagoo ku andacoonaya in nidaamka maamul ee dalku uusan ahayn mid hagaagsan. Ujeeddada ay ka leeyihiinna ay tahay gacansiinta dalalka shisheeye ee damacsan dalkooda. Sidoo kale waxaa ku weheliya abuuridda qararaase iyo nidaam darro dalka gudihiisa ah, dagaal nafsiyadeed hoos loogu dhigayo qabka iyo rabitaanka bulshada. Warbaahintuna maanta waxay ka mid tahay hubabka ugu halista badan ee ay adeegsadaan daabuurka shanaad. Maxaa yeelay maanta faafinta been abuurada iyo probagandadu waxay noqotay mid aad u sahlan, gaar ahaanna waxaa sii gacan qabtay baraha bulshadu ku xiriirto. Laakiin xagee ka yimid magaca daabuurka shanaad? Nasmac daiman fi siyaasa jumla shahiira وهي الطابور الخامس وكثير من السياسيين والإعلاميين يرددون طابور الخامس أو طابور خامس هذا كانوا يسمون قبل طابور خامس سنة كي يكون سقال بقول سدن يلحتي وحاك دعي دلك إسبين دقال سوكاية وحين أكل قيب سنتي إسبين صدح قيبود أما معمول قيب تكوباد وحي لبحضي جمهوريين تديمقراطيقة قيب تلبادنا وحي لبحين بدح تجمهوريقة إسبين halka kuwa soo haray ee saddexaad ay la bixeen wadaniyiin. Waxaana hoggaaminayay qaybtan isku magacowday wadaniyiinta jeneraal la oran jiray Francisco Franco oo noqon doona hoggaamiyaha xukumi doona Spain 4 sano oo xiriir ah dagaalka sokeeye kadib. Ninkan ma ahayn jeneraal caadi ah, balse wuxuu ku suntanaa inuu ahaa jeneraal adeegsada dagaalka loo yaqaano dagaal nafsiyeedka, oo ah inuu nafsad ahaan cabsi ku sii abuuri jiray cadowgiisa iyada oo aan la gaarinba dagaalka caadiga ah. Tusaale ahaan, marka uu gacanta ku dhigo magaalo, wuxuu ka geysan jiray xasuuq aad u foolxun si warku uu gaaro magaalada ku xigta, ugana cabsadaan in ay ku dhacaan waxa ku dhacay magaaladaasi. Waxayna isdhiibi jireen iyaga oo aan ku dhiiranba inay la dagaalamaan jeneraalkan. Waxaa jiray nin ka mid ah taliyaasha ciidanka Francisco oo la oran jiray Emilio Mola oo ahaa taliyaha ciidanka waqooyi, waxayna ka koobnaayeen ciidankiisu 4 daabuur ama unug. waxaana dhacday xilli uu qabanayay shir saxaafadeed in la weydiiyey taliyahan 4 daabuur ee ciidankiisa daabuurka qabsan doona ama weerari doona magaalada Madrid. wuxuu si fudud ugu jawaabay, qabsashada Madrid waa howlgal ay fulin doonaan daabuurka shanaad. inkasta oo sida aynu soo sheegnay ay ciidamada Emilio ahaayeen 4 daabuur, haddana daabuurka shanaad ee uu ka hadlay waxay ahaayeen basaasayaashii ku sugnaa magaalada Madrid, kuwaasi oo u shaqayn jiray qaab qarsoodi ah. hawshooduna ahayd fulinta shirqollo qorshaysan iyo sidoo kale faafinta probagandooyin been abuur ah, kuwaasi oo hoos loogu dhigayo nafsiyadda dadka. isla sanadkaasi waxaynu u jeednaa 1936 wuxuu mar kale taliyihii la oranayay Emilio ka sheegay idaacad hadal u dhignaa sidan: xilligan waxaa ku wajahan magaalada Madrid 4 daabuur oo ciidankeenna ah, halka daabuurka shanaad uu isna howlgalka bilaabi doono marka la gaaro waqtiga ku habboon. wuxuuna caddeeyey inaysan guulaysan karin iyaga oo aan gacan ka helin daabuurka shanaad ee gudaha ku sugan, taasoo ku tusaysa inaysan marnaba dhici karin in umad laga guulaysto ama laga awood roonaado iyada oo aan marka hore gudaha laga burburin. oraahdan ah daabuurka shanaad ayaa noqotay mid lagu sunto xoogaga la jira cadowga ee hawshoodu tahay inay dalkooda ka burburiyaan gudaha, waxayna noqotay oraah si rasmi ah u gashay qaamuuska siyaasadda laguna yeero qof walba oo sumaddaasi aynu soo sheegnay yeesha. isku soo duuduubo, haddii aad taariikhda dib u raacdid waxaad arkaysaa in daabuurkan shanaad uu ahaa mid weligii jiray xitaa intaan loo bixin magacan, mar walbana hawshoodu ahayd in cadowga ay u furaan albaabada guryahooda.